kooxda Arsenal waxay u baahan tahay inay kulan kasto Premier League kamid ah badiso. kulanka City ayaa ku jiro, kulankaas waxay u baahan tahay inay badiso haddii rabto Premier League inay qaado. labadii kulan ee ugu dambeysay Arsenal hal dhibic ay ka soo qaadatay, min hal dhibic ay ka soo qaadatay labadii kulan ee ugu dambeeyay. waxay dhumisay meeshaas 4 dhibcood ku dhumisay. City hadda waxa u dhaxaysay kaliya hal dhibic hadday soo badiso ciyaarta u dhiman City. City waxa u dhiman 8 kulan u dhiman sida caadiga Premier League. Arsenal 7 kulan ayaa u dhiman. marka Arsenal waxay u baahan tahay City kulankeeda inay badiso ama bridge ay la gasho haddii ay rabto inay horyaalkan qaado sanadka 2023. horyaalkan ay ka leedahay rajo fiican oo ay u soo tartantay si fiican sanadkan. ay soo bandhigeen ciyaaro qurux badan oo Arsenal shiilay yaqaan aan ahayn oo sanadada u dambeeyay kor u soo kacday. marka Arsenal waxay u baahan tahay inay badiso kulanka City. Pep Guardiola wuxuu dhahay kulankaas haddii Arsenal naga badiso Premier League anaga wuuna daayay. marka Arsenal waxay u baahan tahay kulankaas inay badiso. labada kulan ee ugu dambeysay Arsenal qadaadkay sameeyay waxa kamid ah inay ciyaarta ka dhigtay ciyaar furan. 2 gool la hormartay kadibna 2 gool difaac weysay Arsenal. marka ciyaartu waxay noqonaysaa ciyaar furan oo labada kooxba ay ku dagaalami karaan. kooxda kale haddii hal gool ka dhaliso rajo fiican ay sii yeelanaysaa inay goosha labaad ka dhaliso, maadaama ciyaarta ay tahay ciyaar furan oo adigana aad gool dhalinaynin. marka rajo sii yeelanayaan kooxda kale. Arsenal marka waxay ka dhigtay ciyaar furan ay ka dhigtay. 2 gool ay keentay haafka koowaadna waa laga soo bareejay oo haafka labaad wax maysa dhalin. marka waxay u baahan tahay haafka koowaad markay gool dhaliyaan ka labaadna inay dhaliyaan, sababtoo ciyaarta rajadeeda waxay noqonaysaa haafka labaad. Arsenal waxa la leeyahay karaa inay tabtay laacibkan William Saliba. laacibkan ku maqan dhaawac dhanka dhabarka ah. laacibkan waxa lagu arkay asagoo masaajidada kamid ah London ku yaala asagoo ku tukanaya salaad taraawiixa. laacibkan dad badan meesha isdhehin waa muslim oo salaada ayuu tukadaa lisma dhehinin. marka laacibkan uu soo laaban doonaa mar dhow, laakiin Arsenal waxay u baahan tahay inay laacibkan la'aantiisa si ciyaarto fiican. William Saliba iyo Gabriel waa ognahay inay saaxiibo fiican noqdeen, daafacooduna oo noqdeen daafac fiican oo isku caawiyaan si fiican. labadooduna waxa waa laba quality kala fiican ay leeyihiin oo mid kasta wuxuu ku fiican yahay. marka Gabriel kaliya wax ma qaban karo daafaca Arsenal. kulamada ugu dambeeyay Arsenal haduu soo laabto William Saliba ay ku jirto kulanka Manchester City haduu soo laabto kale rajo fiican ayuu daafacooda yeelo doonaa. markaana war kale xalay waxa William Saliba kabaha looga xaday masaajid ku yaala London, waxaana masaajidka jooga qaar kamid ah xidigaha Chelsea sida Koulibaly, Mendy, Fofana iyo Sheikh Kante. kabahaas lama ogo cidda xaday, marka idinka la karaba cidda xadi karto kabahaas William Saliba, Sheikh William Saliba. qiso podcast barnaamijyadeena waxaa kala socon kartiin Spotify iyo YouTube.